intii na kala magacmo wada sheegi karayo qalbi fiican baan idinku wada salaamaya ee dhamaan reer saaxil oo dhan iyo inta martida ay halkan joogtaba een horta ana dalbaday in laygu horeysiyo waxay ahayd inaan wada dhageysto madaxda oo dhan laakiin inamadan iyo munaasabadan igu qaaliga awgeed ayaan kontrolka uga soo noqday markay ila soo hadleen sida awgeed baan ugu cudurdaartay maadaama safar ahay in laygu horeysiyo een inamadan qiimaha ay leeyihiin qof kasto halkan soo ajiibay uu og yahay anigu anoo halkan joogaa beddel ku dhacay qof kastana marka qofka la beddelo ama magacaabo saameyn baa ku soo noqota een ama siyaasi ha noqdo ama shaqaale ha noqdo waxa weeyaan qofkaas allaniyo qof qaali ah laynaga bedelay qof qaali ah laynoo keenay iyo qof xun buu ahaa ilaahay bayna dhaafiyey marka waxaan anigu markhaati ka ahay anoo weliba berbera doorkan aada ugu raagay oo la sheekaystay oo bulshada hoos ugu dhaadhacay in la ammaanayay inamadan oo cabdimajiidna lagu faraxsanaa inuu kor u baxay cumarna kor soo baxay waa laba nin oo mid waliba godkiisii helay waxaaba nidhi war miyaa cumar baa la kaftamo miyaa u ballanteen baa nidhi inaa midigna wasaaradda sii tago midina halkan soo yimaado ma isku waaquf baa haydeen baan ku idhi marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qof kastoo dhallinyaro oo wanaagsan inuu qoro sii baxo waxa kale aan ku faraxsanahay in berbera markaan imaado iyadoo dee anigu aan reer hargeysa ahay degaan ahaana hargeysa ahay haddana reer burca ahay haddana xuduntayadu tahay berbera waxaan haddana ku faraxsanahay gobolka anigu aan aada u deganahay in tiim isku xidhani ay dee ma garanaysaa ay hogaaminayaan oo maanta dee barisaab ku-xigeenka iyo xogayaha barisaabka nuux iyo dee maareeyaha ee dekedaha soomaaliland ay nagala joogaan inta kalena kolley uun shaqo ku maqan yihiin waxaan jeclaan lahaa maadaama mikrofoonka aan haysto inaan halkan uga mahadnaqo mar kasta oo aan imaado magaaladii oo qurux badnaatay tiim isla socdo wada walaala ah aan lagu odhanayn hebel iyo hebel baa ishaya hebel iyo hebel baa waayo dadkayga siyaasadda iyo meelaha u dhadhow markaan gobollada tagno qof waliba wuxuu ka odhanayaa inuu message ku faru doonayaa iyo fariin oo isagoo walaalkii ama ku-xigeenkiisa ama qofka dee gobolka la jooga dacweynaya anigu berbera aad baan uga helaa dhaqan wanaagsan bay leeday inkastoo reer berbera dabeecad yar leeyihiin oo taana insha allah way iska dayn doonaanoo aanay hablaha dooranin oo ma garanaysaaye ay halkaa ku liitaan dhib maaha inkastoo aanay reer berbera hablaha dooranin oo wixii halkaa habla iska sharaxay qaantaasi reer saaxil way daba soconaysaa weligeed ilaa inta inanka dooranaysa aanay iska reebisaan halkaa hablihii iska sharaxay ahaa shan hablood ama lixba inaan inan keliya aydaan dooranin waa calaamadiidu ku taala dhinaca xadaaraddeenu kamay gaarin waxa aan doonayaa in maadaamaynu halkan isugu nimi waxa fiican horta wax laysugu yimaado waxa u wanaagsan in rasuulka lagu salliya calayhi salaatu wasalaam mar labaadna inta afrika aynu joognaa haddaan halka isugu nimaadno in siyaasadda layska yaro taabto markaa siyaasadda guduhu qiimo badan ma samayso te quruxda badani waxa weeyaan siyaasadda dabadda waa reer saaxiloo siyaasadaha waa jaangoon jirteen dalkeenna cadow badan baa ku soo baxay maanta marxaladii uu ugu adkayd buu marayaa wax weeyaan dal kastaaba markuu horumar gaadho mashruuc waloo kor u kacaaba cadaawad badan buu leeyahay waxaa la doonayaa reer saaxil inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan inay halganka qaranimada soomaalilan u midoobaan marka hore oo maanta adduunka hore u gaadhay de social mediaha laba kelmadoodood ku qorta qarankaagay wax taraysaa marka waxa weeyaan inaynu taana ka hayno in la taageero dowladdeenna iyo madaxweynaheenna wixii ay markaa horumari nagu gaarsiinayaan ee aynu uga daba fadhiisanno oo heshiiskaa badda ugu horeeyo oo ogtiinay cadaawad badan maanta inagaga socoto taana waan doonayaa waxa kaloo laysfarayaa maanta madaxweynihii wixii ugu wanaagsanaa ayuu sameeyey si fiican ayuu intii broseeskii xeerkii doorashooyinka u mariyey dee isaguna saxeexay maanta uu soo dhammaaday
وحدن بقى مدحوينها ديدن يا مدحوينها كل جن ما شرتو دلك دورش ودقاقي وحل دون يا سي الله ذي ذن ساحل لو إنه كان جوين ترني دم دلك كنا حال كاسو مريا يو حالة ذاك بو مريا مدحويني حالة داينا كساري لها هدوية كتشوجة أو أي نمر كمان تمل دل لوجو سو وده شيء صدو هدي ما أنت دورش لاسي إن قال لي عدو أو مل أنا كل حبونا إن كل عدنا نما يهوا وجود إنه كل دعني أرين كوا حلنا هاي دورشها لو ديار كروبو، قرن كاليس بربرتاعو، دمان تيواني دي سلامي يا قلبي في عمباني دي سلامي يا، وانو محد عليني الله بدي إذا إن موت عبد مجيد يا عمر عبد عمر، أوليبا عمر أنا عمر كان الله شاكي سنة يوم الله يبين مشيجي، إن أضيره وسير الله شاكي سنة يوم بانو أقا، because نكاسين تكوي ما توك على ما هذا وحش قائي وحاسية إن ماذا إيش كيسة وإحنا قلنا هذا سياسة دواوي مركا دتينا وحنا ملاين يا سعيد وإذا كاتشوا جاي إنه حاوي نكن هالسود ويا مستقبل سياسة يتبع كيف يا كره الله سوق هذا أكو ديني نيس دوا كليا إن عبد متشيدنا أنا قلنا راعي يا قبل كي يجي بتجي يا يو أنك عيد كوتشوا إنه هراد سيسعون سبيل الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.